إن الله أركي كري رير جورا أو عبسي هر لأبورا لما أنتو وحنو شيغي نابل شدا بربغان دها يميريها وحن أو أندتك جيين باكوشرا أنا قاعدين أن دين أول بوالا قاحي كانتو أول بو وصوها ضيا ساعد ما أمصو تتكا سوحي أمر كوهيستان إن الله رير جوري كراتشرين بل شدا وحنو شيغي نا أنا قاعد عيد الكوى بلاناي أنا جاي عيد الكل وابلنا لما قريبا ترى وحقرنا وصلنا هاي الله هو الرحمة ذا نحرستي سكننا حسية حد يرصد على قفه ودم بيجي إلى كي حالة دنتي يلا وضع قفه ساكة دنتي با إن أنا يا هاي دثر ويسام بعد بعد هذا عيد الك حد يعيد حالس كل يسوع وحن عيد الك حالس هجلا halka waxaan u soo istaagnay oo waxna waa waamir waxna waa bulshada iyo dadka ehlo aqliga ee culimada leh ee madax dhaqameed kale ee dhalinyarada leh ee haween kale wixii lagaga codsanayay inay ka shaqeeyaan wixii awaamira taliyaha bixiyay bandowga 4ta galabnimo sidii uu soconaya waxa lagu daray 6da galabnimo oo dadka is socodka dadkana la joojinayo ilaa intaynu nabad meel ku ogaanayno taas waa qodobka waxa kale oo umada la faray reer ceeri gaabo oo go'aana in aan la arki karin reer guura oo cabsi hor la abuura dhamaantood waxaan u sheegaynaa bulshada barabagandaha iyo miidiyaha wax xun oo aan dadka geeyin baa ku jira annaga cadeynayna dhinac walba waa laga qaxay control walba uu soo hadlaya saacad ma amso dadkaas waxay amar ku haystaan in aan reer guuri kara jirin inteena nabada ceeri gaaba meel ku ogaanayno inteena wada joogtaa waxbaynu wada qabaynaa iyaduna waa amar wey waxa saddexaya cabsida ciidanka laga qabo bulshada waxaanu u sheegaynaa annaga ciidanku waa ballanay annaga ya ciidanku waa ballanay laba qoriga jira qoriga shacabku sito iyo qoriga ciidanku sita way socdo wayna kala naxay wayna ku kala naxayaan waxaan qiraynaa oo ogsoonahay allah uu raxmado naxariistiisa jannada hasiye haddeer saddexda qof oo u dambeeyay ilankii xalay dhintay iyo labada qof ee saaka dhintayba inaanay ahayn dad rumaysan ciidanka waxa la farnay inay dadka badbaadiyaan balse aanay dadku iyaga cabsi gelin taasaan ciidanka u sheegnay waa nala ogaanaysaan ilaahayna waa lagu ogyahay wixii aanu farnay iyo wixii aanu sheegnay waanuna ku adkaynaynaa kagana dhexbiximayno waxaa noo labeeya oo noo raaca badbaadada ciidanka hadday ciidi halis gelayso waxaanu nidhi ciidanku halis ha galo laakiin qofka bilaadankaa sidii loo badbaadin lahaa ha laysu kaashado intaas waa awaamir reer ceeri gaabo halkan sanadkii hore oo kale xilligan xilligiisan ka hadlay erayadeen halkan ka nidhi waxa kow ka ahaa run baynu ku wada naalnaa eeyaan riwaayad laynugu kala rarin maantana sidii oo kalean leenahay maantana sidii oo kalean leenahay dad ehela weeye dad waxisoa weeye dad isdhaleeyaa weeye gaadhiga maanta jidgooyada loo galay baa reer ceeri gaaba waxay isu yihiin tusaale ugu filan ka rabshada samaynayay ama jidgooyada gelayay reer buu u jeeday reerkii wax muu yeelin reerkiisiiba wax yeelay habar jeclaa ku jirtaa oo habar yoolis baa ku jirtaa oo dhulbahantaa ku jirtaa oo warsangeli baa ku jira waxa asalka ah ay reer ceeri gaaba isu yihiin gaadhigaasaa muujinaya gaari ay cid gaari saaran tahay ma jirto ninka doonaya inuu gaari jidgooyo u galaa ha u soo diyaar garoobo inuu eedadii iyo habaryartii iyo hooyadii iyo adeerkii abtigii dilo ha u soo diyaar garoobo wixii uu fadhiyey waxaan ahayn baa maanta taalla dhakhtarka ceeri gaaba waxa yaalla hadduu islaa isagu cid laa wixii uu fadhiyey waxaan ahayn baa yaalla hadalku runtay laysu sheegaa buu ku fiicanyay
taasina waa qodobka mid kale raacinaya waxa weeye intan masajidka fadhida haday nabad u mideysan yihiin sida uu sheegay adeer Ismaaciil wallahi wax weyn ba hagaagi laha haddii imisa fadhiyo oo xalay shubayay reer hebel ba qaxay reer hebel ba qaxay imisa fadhiya markaad ugu yartahay kooban baad ku bixinaysaa kooban ku dhigle iyo facebook ku dhigle iyo af ku dhigle iyo gacan ku dhigle dhamaantii waxaanu isugu baxnay dad jacal cidda rabshada wada dad jacal ariga marxalad adag bay ka soo dabaalatay xilli xilliga ka xun bayna soo maray waxa ilaahay joojiyay oo aan ka sheekeynayaa anigu sida Ismaaciil iyo Axmed gigarroor xilliyadii hore ma joogin laakiin waxa ilaahay joojiyay laba walaal ah oo labadoodii walaalahood ku dhinteen midna goocada midna laascaanood oo ceerigaaba subaxa xafiiska igu wada imanayay taasa ilaahay iga badbaadiyay oo aan kala aarsanayn laakiin laha fidmad waxay taalaa maxay halkaasay taalaa iyo halkan iman waa laba walaalaha labadoodii walaalahood halkaa ku dhinteen iyagoo iska soo horjeeda iyaguna subaxa nabad xafiiska ku wada imanayay ilaahay aniga taasi joojiyay ta noocaasaynu ka dabaalanay inta yar waa suulinayna bulshada beenta loo sheegay ee miidiyaha ilaahay inkaarha ku rido oo calaamada allaha ka ifiyo wixii wada eh ee la yidhi cid baa nabad ku kala kacday wax allaale wax ka jiraa ma jiraa waayeelkii naaleeyay axmed baanu la hadal waayeelkii muuse ismaaciil baanu la hadal waayeelka awar jeclay iyo warsangeli iyo gahayle iyo jibraahiil iyo magaalle iyo reeraha dega oo dhan baa ku dhex jiray wax dhabtu diido cid ka soo sheegtay ma jirto haddaanu idiin caddaynaynaa cid aan nabadda diyaar u ahayn cid sheegtayna ma jirto nabadgelyada ceeri gaabo waxay ku dhisan tahay waa ceeri gaabanimo waxay ku dhisan tahay waa ehelnimo waxay ku dhisan tahay waa qoysnimo xaafad xaafad ka maarataa ma jirto ma cid baa gaar daan u taala ma cid baa gaar dhinac u taala dhinac walba waa la wada joogaa waana la wada nool yahay nabad baana lagu wada nool waxaanu idiin ballan qaadaynaa cabsi inaydaan ciidankaa ka qabin waxaanu idiin ballan qaadaynaa inay ciidanku ammaankiina sugaan balse aydaan idinka ammaankiina uga shakiin idinkuna waa nalaga shaqaynaysaan ilaahayna waa inala qabanayaa waxaanuna rajaynaynaa amarkaa inaad qaadataan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat magacaygu waa dr muzaaye maxamed ku soo dhawaada shifa pharmacy halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran kliniga Medina Medical Clinic oo ku yaallo Jigjiga Mall wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyadahayna waxaa ka mid ah delivery-an sameynaa oo xaafadda guriga lagu geynaa daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysa convenience-ka helaysa halka Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic-o nagu dhagan oo Soomaali ay joogaan oo luqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid oo next-na pharmacy-ga ku dhagan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka wali ka dhamaanima daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo marmar waxaa dhacdo adoo clinic-i joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore u sii qaadatay hadda lacala ka tagtid delivery-gaas aan leenahay marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.